urur siyaasadeedka dal jir oo ay hoggaaminayaan siyaasiyiin saameyn ku leh dalka Soomaaliland ayaa maanta waxa ay taageerayaashooda isku keeneen garoonka Xawaadle oo madax taabashadii 1000 qof ahayd ee gobolka Maroodi Jeex laga dhaqan gelinayay taasii oo urur siyaasadeedka dal jir uu isku keenay taageerayaasha ururka dal jir oo la xadle isla markaasina buux dhaafiyay garoonka Xawaadle mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka dal jir Baashe Cabdi Gaboobe iyo Professor Cabdi Cali oo halkaas ka hadlay ayaa taageerayaasha ruuxiga ah fariin u diray waxaanay sidoo kale fariin u direen taageerayaasha ku dhaqan gobolka Saaxil inay iyaguna isku muujiyaan sidaasi ay Hargeysa iyo Boorama isku muujiyeen waxaana ka mid ah hadalladoodii salaatu wa salaam ala rasuulillaah waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa taageerayaasha ururka dal jir ee la hirti saaka halkan isku timid waad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa iyo saxaafadda iyo waxgaradka dhalinyarada dumarka hal wadeennadii ururka ee ilaa ayaamahan oo dhan heegan u ahaa inay maanta guusha aynu gaadhnay halka ayna gaarsiiyaan waxaan runtii inoo farxad ah inagoo weliba basas badan baa inaga maqan oo waa sii wax doodaysaa magaaladii waa la kala xidhay hase ahaatee inagu intii inoo dhaweyd baa timid waa diyaad baana inoo camirtay waa guul dalshir guul waa guul weeyaan aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin baad ka taagnaydeen muddada dheer runtii guddiguna waxaa sugaysay hawl badan oo waxay maxaan ku dhahdaa iyaguna maxaan ku dhahdaa ay khasab khasab ku noqotay inay goor hore bilaabaan dee wayna ognahay intan timi inay tahay intii dhadhaweed sida uu guddoomiyuhu sheegay waxaa soo socda weli basas laakiin intan baaba dee ka badatay kunkii ka badatay imika waa adinka arkaya inay imika qaar soo gelayaan waa idinka arkayay qaar soo gelayaan oo ay soo qulqulayaan dee iyaguna inaba isugi karayn dee marka waxaan isla garanay intaniba inay ka badantay kunkii ay tiriyaan dabeedna way ka bateen baa kunkii way ka bateen marka aad baa u mahadsantihiin waa guul weeyaan runtii waxa weeyaan maanta Hargeysa waxaanu aaminsanahay gobolka Maroodi Jeex inuu ururka dal jir aad iyo aad u soo dhaweeyey oo aad iyo aadna taageero ugu muujiyey waad ogeydeen Booramana sidaas oo kale guul baynu ka soo haynay insha allaahu berbere iyo Saaxil ayaa salaasada la isugu tegayaa halkaana guul baan ka soo hoyn doonaa insha allahu tacaala ilaa bari baan socon doonaa ilaa ceer gaabi iyo laascaanood insha allahu waad noo soo ducayn doonteen haddaad Maroodi Jeex tihiin ama gobolka Hargeysa tihiin aad baa u mahadsantihiin ha noolaato ha noolaato dal jir ha noolaado ha noolaado waynu guulaysanay horena waynu guulaysanay iminkana waynu guulaysanaynaa dhammaan taageerayaasha lixda gobol ku sugan ee reer Soomaaliland waxaan rajaynayaa sida gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex ay noo soo dhaweeyeen noo soo dhaweyn doonaan mahad oo dhan waxaa iskala taageerayaasha dal jir waxaa sidoo kale mahad guud iyo mid gaar ahaane la Allah subxaana wa tacaala inagu simay inayn dhammaanteen isku meel daa noqono oo aynu isku hawl noqono oo aynu isku dayno inaan dal jir meel gaarsiino inagoo magaadi wadana waxaa runaantii xusuus leh oo la ilaawayn marnaba guddoomiyaha urursaasiga dal jir iyo hoggaamiyuhu inay ku socdaan barnaamij iyo mabda' ummadda ay ku hagayaan salaatu wasalaam calaa rasuulillaah waynu guulaysanay Hargeysa waynu guulaysanay Boorama waynu guulaysanay maanta waxa weeyaan Barito iyo saa dambe waxa weeyaan gobolkii Saaxil baan waa mabaxaynaa oo halkaasi hawshu ka bilaabmaysaa waxaan u dirayaa fariintan taageerayaasha iyo dadweynaha deggan Saaxil ee sharafta leh ee dadka karaamada leh inay u diyaar garoobaan iyaguna siyaasadda labadii gobol ee ka horreeyey inay iyaguna sina soo dhaweeyaan oo cudud nagu soo dhaweeyaan oo aynu halkaa guushu nagu raacdo Saaxil guud aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waanan idiin soo soconnaa aad iyo aad baan idinku adkaynayaa fariinta inaanu sugtaan oo guushaan la gaarsiisaan barbarka ib ka baxdaa waaba ka ila qale waa Mustafa Axmed Samakaab telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV magaalada Hargeysa.